arrimihii laga hadlay oo dhammaan madaxda halkan ka hadashay ay xuda xuseen oo salka ku hayay ama ka turjumayay shaqaaqooyinkii ama jamhadihii dhibka ka keenay galmudug ra-iisul wasaaraha kelmaddiisa iska leh laakiin ra-iisul wasaare iyadoo la iskaashanayo waa laga hortegay. Haddana wax un gabaabsiya moogiye galmudug shacab iyo dowlad iyo annagoo gacan ka helayna dowladda federaalkaaba waa la iska qabtay ciddii shaqada waday. intaas u dhaafi mayo waxaan rabaa ra-iisul wasaare inaan kale oo halka ka xuso waayahan doorashaa lagugu haystay doorashada kugu dhib badan adiga waxaa laga hadlo waan maqlayna maalmahan dambe khiyaar iyadooba doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheeg sheegaysa. Marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa waana lagu jiraa, aqalkii sarena waa soo dhammaaday, golihii shacabkana waa lagu jiraahe. Odayaasha qaarkood haddii xoogaa waqti u dhiman yahay oo waxsi ka yihiin teerarka dambaha soo calameeteeyeen oo ha joojiyeen dayrada. Haddii kale doorashadii waa lagu jiraaye waaba la joogaahe isdiyaariya wixii aad garoonka la imaalahaydeen. taas baa kaftan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare inaan ka caddeeyo doorashadu waa gar, isku qabsigeeda waa soo dhoweynaynaa, waana sax, maxaa yeelay way daahday, waqtigii loogu talagalayna waa dhaaftay, waqtiyo badan oo la qabtayna doorashadu kuma qabsoomin ama sidii la rabay uma socon. Marka dhaliil kastoo lasoo jeediyo ama lasoo gudbiyo waa la qaadanayaa, adigana runtii mas-uuliyad gaaraad iska saartay, de mas-uuliyad gaarna waa kaa saaran tahay oo hoggaankii doorashadaad haysaa. Ra-iisul wasaare galmudug, doorashada golaha aqalka ee golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan kugu bilowno haddii laa yidhaahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waa lasoo daynayaa haddii laa yidhaahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cillaamiyaan ama waa cillaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee u xisaaraa. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo waxaan kuu sheegaa ra-iisul wasaare, saddex beritaan kuwaasoo kuguma filla, way soo baxaysaa, shan kuwaa soo baxaysa insha allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay. Guddiguna way cillaaminayaan, ra-iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas-uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay, walaalaha kale iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaan hubaa inay diyaar u tahay, ayna bilaabayaan oo ay ama nala jaan qaadayaan ama wixii la kala daamaraya maalmo yihiin. Doorashada dalku waxay u tahay dawada kaliya ee maanta hortaalla dowladnimada Soomaaliya. Waa in doorashadii dhacdo oo doorashadii qabsoonto. Cilladihii jiray ama waxyaabihii jiray oo yaryaraa oo la dareemayay baahiyihii la qabay doorashada laislahaa waa ku habboontaa in la qabto. Intii la hayana waa lagu howlgelayaa, waxaan la hayna waa loo adkeysanayaa, shaqadana waa la qabanayaa insha allah. Ra-iisul wasaare, mar labaad ku soo dhawow galmudug. Anigu haddaan sheego quruxda iyo wanaagga galmudug, deed waa la sheegay, waxba taas hadda dib ugu noqon maayo. Galmudug doorashada caaway isku laleeyay hal bilaabaan leenahay waa gurigii iyo gogoshii salka loogu dhigay oo reer galmudug ay u guntadeen weeye. Toodii iyo waxyaabihii yaraa oo la sheegsheegeena muddo gaaban ay ku xalisteen,
مدي الصومالي أنا وأسوت هاجين وأنا كنت نقول لما كجارين واحد يري يركع هذا جرنا مرحلة يسموه حساب يو واحد الجرنا يكوس على سنين واحد كسوقات ماله كليه وأنا أون لايس كعنت اللي قبته والله نستحي عدي خلدم بركة تاسنا وحبابا كده مايو رئيس الوزراء وعربا إنك قصوا دوي عاوي حفلة حفلة هذه وصوا دوين تادي مرة وادي مرة حد صوا